xildhibaan Axmed Cabdi Muuse oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa habeenimadkii xalay casha sharaf u sameeyay xulka gobolka Gabiley. Munaasabaddaas oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer deegaan ee Gabiley, barasab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaankii sameeyay casha sharaftaasi. Casuumadda lagu sameeyay in dhallinyaradu ay hesho firfircooni inay cidi ka dambayso ogaato inay niyad wanaagsan ku ciyaaraan si ay ididiilo badan u keenaan gobolkana ay magac ugu soo weeyaan. Intaa waxaa i raaca, waxaan rabaa inaan mushaarkaygii ugu horreeyay xildhibaanimo aan ku bixiyo ciyaarta dhallinyaradaasi ay ka soo qayb gashay, taasoo guddoonsiin doono barasaabka gobolka Gabiley. Meesha waxaan ku guddoomsiiyey mushaharkaygii ugu horreeyay barasaabka gobolka Gabiley si uu dhallinyarada ciyaaraya uu wax ugu qabto. Dhanka kale, waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Gabiley iyo barasaabka gobolkaasi Gabiley. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ciddii soo agaasintay, soo qabanqaabisay xafladan quruxda badan leh ee wanaagga, kalgacalka iyo isjacaylku ka muuqdo. Oo ugu horreeya xildhibaan Axmed Cabdi Muuse oo isagoo ku cusub golaha baarlamaanka gartay inuu ciyaartooygiisii runtii martigeliyo, isla markaana mushaharkiisii u horreysay dhiirigelin kaasho u siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay xildhibaan. Hambalyana runtii waan idin soo dirannaa kooxda kubadda cagta. Saddex kooxood baynu ku soconnay, kooxda kubadda cagta, kooxda kubadda kolayga iyo oradada, oynu ugu tala galay dhammaan wixii lagu tartamayaba inaynu gobolkii cagaarnaa geyno. Soo saamaha ballanteenu ciyaarta dambena dee waxaynu rajaynaynaa dee barasaabku waa kii yidhi idinkaa iga naxariis badan doonee sidaynu dee tog dheer u karbaashi jirnay inaynu u karbaasho. Bushaarada saddexaad waxa weeye bushaare inooga timiday abwaanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland Xasan Dhuxul Laabsaarax oo isaguna lacag $1,000 oo kaasho ugu talagalay inuu dhallinyarta dhiirigelinta kala qayb qaato. Isagana waxa leenahay aad iyo aad baad u mahadsantid. Dhallinyarada reer Gabiley ee ciyaartooyga waxaan leeyahay anigu kolley gobollada bari baan ka soo jeedaa, waa garanaysaan, ilaa iyo iminka kama qayb gelin xulal kale. Iyaguna dhankooga waxa halkaas hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasabaddaasi. Waxaan qof ahaan shakhsiyan ballan qaadayaa hal martiqaad oo dhammaan ciyaartooyga gobolka ah haddii ilaahay yidhaahdo inaynu u samayno idinkuna timetable-ka soo samaysan haddii ilaahay yidhaahdo waqtiga ugu habboon. Waxaanu diyaar u nahay inaanu idin taageerno, inaanu idin garab taagnaano, inaanu idinla shaqeyno haddii ilaahay yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa meeyirka iyo barasaabka iyo xildhibaanada iyo gruubka runtii basekay ka dhisantaa. Haddii gobolku aanu dadaal iyo mooral u samaynin dhallinyartiisa meel ma gaadhaya. Aad iyo aad baan ciyaartooga xulka gobolka Gabiley u dhiirigelinayaa. Waxaasina waxa weeyaan waxay naga keenayaan waxa weeyaan ciyaarta faa'iidada kaliyata laga helaa waxa weeyaan in isdhexgalka bulshada ay kordhiso. Qoladiidii la ciyaarsay sool dee cadaawad iskuma hayno. Inta yare kubadda lagu jiro unbaynu hasho ay tahay marka laga baxo walaalaheen weeyaan waa gobol Soomaaliland ka mid ah, waa gobol sideenoo kale isaguna doonaya in hadalahayntiisu badato. Iyaga laftarkooda ciyaartooda qurux badan hambalyada waynu u diraynaa, ma ahayn ma odhanayno gobolkeenu kaato in hambalyadana waa dhalinyar soo koraysa oo sideenoo kale iyaga laftarkooda doonaya inay guusha hantaan. Halkan waxaa haray in laydi hambalyeeyo iyo in laydi dhiirigeliyo. Waxaan marka koowaad ku hambalyeynayaa in ay isku tayo yihiin inta fadhida iyo inta garoonka galaysa inaad isku tayo tihiin. Waxaan idinku hambalyeynayaa tayadiina, isku xidhnaantiina, teamworkiina, dhallinyarada idinla socota. Waxaanu diyaar u nahay haddii aad naga badisaan gobolka Maroodi Jeex, inkastoo aan la dheelsan karin gobolka Maroodi Jeex, inaanu idinla sii galbino koobka ayaanu diyaar u nahay. Weliba waxaan ugu jecelnahay oo anigu khadar ahaan aan ugu jecelahay gobolka Gabiley maadaama distanskana yahay gobolka ugu dhow gobolka Maroodi Jeex. Haddii uu farahayaga ka baxo koobku inaad idinku qaadato. Gabagabadiina waxaa halkaasi agab ciyaareed ku wareejisay xulka gobolka Gabiley Rasha Xaliima Cabdi Obsiye. Saddexda tiim ee kubadda cagta, kolayga iyo oradadaba alaabtu waa idin sidaa
وانا قاعد يكون رجيم كوتشيني وحنا إذا لا يجوليست وانيسو دعينا وانيسو همبليننا وانا اللي سو تاجر إن شاء الله وحنا هاي مشرح طلع برلمان كا أيانا هاي مركا إن شاء الله عدك عدكينا عدك عدسنا يا رير قبل يوردن يا رير برد شيخلا أحمد مدني ما تلفيش كصهن هرجيسة.